السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تدمنت واني السلام يا همبل يا الله هاي لباتنك وقرني وحرني لباتك كي وسو قريب ما شاء الله أد بدو ما سنتين دتك معنا مركزي أما أصحاب تيدا يوسف بيراي معنا خوح خوح دو يوسف بيراي أو مركزي كر يوضو ما شاء الله أد بدو ما سنتين كلي الله أنا أنا وحنا الله هوا ندي هجر بيح دونا وح الله لمركزي وحي أقونا أما وح مركزي een aan garanayo ayaan idin la wadaag doonaa insha Allah dullo yara wax waliba markii aan idin la wadaagayo xaqiiqada ayaan idin la wadaaga ma aha fuse ku raadi fuse-kaygu aragtan hadii aan ahay qof macnaha wax xun fuse ku raadinayo kale waxa arkay lahaydeen in fuse-kaygu uu macnakaasi tira badnaa lahaa laakiin dadka inta badana runta ama markii yaani wax run loo sheegayo inta badana interessantiga ma siiyaan ama macnaha markaasi ma xiiseynayaan okay dib malaha aad baad iga ma xilnayaa dhamaantina sida markaasi noo subscribe-san oo markaasi 20 kan oo gaarsiisay intaas iyo ka badanna insha Allah waa gaari doona waana markaasi heli doona aduu Allah idin insha Allah maanta waxaan idin wadaagi doonaa hadii uu Ilaahay iraado ama Ilaahay uu idmo and WhatsApp status video la soo dhigay sidee markaasi aad u la soo deyn kartaa sida messenger oo kala wajira idan messenger ka kala soo deyn kartaa dadbana waxa arkaysa messenger kaaga ama tiktok gaaga half video short aad dhigtay oo macnaheedu heesa ama qoraal ama geeraara yaani inta luuq ku soo galaan ku dhahayo walaal waxa rabnaa video was isoo dir marka qofka adigoon isoo dir dhihin sidee u la deyn kartaa maanta waxa kaga hadlaynaa whatsapp ka hadii aad u baahantina messenger ka facebook messenger iyadana markaasi waan ka soo hadli doonaa insha Allah oo qaybtan hadiga videogana noogu reeba hadii aad u baahantiin in markaasi laga soo hadlo sida loo la dago facebook messenger video qof oo markaasi storygiisa soo saartay waxaan ka hadlayn waxay tahay storyga yaani whatsapp ka waa status and facebook garna wuxuu leeyahay story marka qofka story videoga soo saarto adigoon isoo dirdhin ayaa kala soo deyn kartaa WhatsApp kana adigoo isoo dirdhin ayaad kala soo deyn kartaa maanta barnaamijkeena waxa ku saabsan yahay WhatsApp status sidee video markaasi qof uu soo dhigto storygiisa aad markaasi u la soo deyn kartaa gudaha ayaa ogol badan insha Allah waxa u baahanahay oo kaliya status safer ama status ka safer ka sidee video markaasi loo safe gareey halkee ka heli doonaa appkan adigoon WhatsApp ka galin ayaa appkan oo kaliya ayaad gali doontaa marka waxaad tagi doontaa Play Store marka aad tagtaan waa la soo deyn kartaa kana aad u jeedid oo ku qorantahay status downloader for WhatsApp yaani WhatsApp ka ayaad markaasi kala soo deyn kartaa qof waliba videogiisii oo sorka oo soo dhigtay markii aad la soo dagtid oo open ku dhaho kadibna ma kaaga baahno inaad register gareyso oo aad yaani lambar galiso magac galiso waxyaabo galiso dhan muubaano taaragti halkii uu ku soo dhacay ayaa imaan doonta asiga ayaad ku dhufso doonta click ayaa siinaysa click markii aad siisana sida u jeedid hadda fiidiyoyadani waxa soo dhigay dad asxaabteeda oo markaasi WhatsApp ka friends ka nahay oo lambaradooda is fikireysan yihiin ayaa markaasi fiidiyoyadan soo dhigtay sida u jeedaanba marka fiidiyogii arabtay oo aad ka heshay ayaad markaasi taabso doontaa hadda tusaale fiidiyogan ayaa soo dejinayna ama kan oo kale ayaa soo dejinayna tusaale sida ku dhufata waa sida barnaamijka ka hadlayno kale hees iyo yaani qoraal ama waxyaabo isdaba socodiyo marka qofka waxa u baahan karta inaad iska macnaha iska rabato ama adiga istorigaaga xataa soo dhigato qofka marka inaad weydiisay noqonaysaa marka hadda barnaamijkan uu fudud yahay markii aad sidaas ugu soo dhufato oo fiidiyo ku keeno halka sara waxa kaaga jeeda calaamadaasi dowladka calaamada dowladka ayaa taabso doonta kadibna wuu ku soo download gareemi doonaa ama wuu ku soo degi doonaa marka xaaladda marka sida mareeso waa iska soo noqonaysa oo bag ayaa iska soo dhigi doonta hadii aad doonaysid ama xaqiijisid inuu ku soo degi in kalena halkan hoose ayaa taabso doonta oo ay safe ku qoran tahay markii aad ku dhufatana waxa arkaysaa labadii fiidiyo ama fiidiyoyadii aad soo dagsatay oo dhan oo halkan ku yaalo marka galerigaagana caadi ayaad ugu arki doontaa bag ayaad dhihi doontaa sida u jeedaan fiidiyogii aan la soo dagaynay waa kana aan u jeedeenba markii WhatsApp ka status ka aan kala soo dagaynay marka sidaas ayaa la soo dagi kartaa
waxaan maleynayaa inaad fahanteen oo haddii la garateen aad baad ugu mahadsantihiin fiidiyogan. Haddii aad ka heshay, ha ka ilaawo markaasi inaad laygarayso oo asxaabtaadana gaarsiiso oo sheerta aad inoo dhahda insha allah. Inta cunnagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, inta hore noola joogtaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan bashbashi baraara kulanka mid lamid. Inta ku kulmi doonana waa baraadarkiina idinkaga tagayo. Salaamu allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe xiisa leh.